mar kale kulan waan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadii aan idiin dulmarnay oo faahfaahsan ayna ku bilaawnay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta daafuray madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay in la gaaray horumar dhaqaale oo ku yimid dadaal wada jir ah oo ay sameeyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya wariyaha Nimca Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho ka soo dirtay Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo daafuray madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo ay ka qayb galeen xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo hay'adaha arrimaha dhaqaalaha ee dalka ayaa sheegay in horumarka dhaqaale ee la gaaray uu ku yimid dadaal wadajir ah oo ay sameeyeen madaxda sare ee dalku Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in wajiga saddexaad ee barnaamijka SMB ee lagu diyaar garoobayo celinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya uu meel wanaagsan marayo maadaama dowladda shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay si wada jir ah uga qayb qaateen qorshaha cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya dhaqaalihii in laga shaqeeya oo la iska kaashada oo la yiraahdo sida aynu wax wada qabno waa tan labaad taas aan uga baxno guulaha waaweyn oo tirsan karnaa waxa weeye markay xukuumadda la dhisay waa ogyahay wasiir beele iyo xubnaha guddada dhaqaaluhu 26 wasaaradood bay ka kooban tahay 25 ka mid ah baa dakhli ururin jiray ilaa 14 shirkadood baan u maleynayaa cashuurtu waxay faraftaas waa meelo gaar ah lagu ururin jiray kombuyuutar yar oo yaala wasaarad ka mid ah wasaaradaha dowladda ayaa lagu ururiyaa hal qof oo shaqaalaha u jooga in wasaaradda maaliyaddu 25 kaas ay ka wareejiso shirkadaha gaarka ah ee dakhliga ururin laga wareejinaa hal gandheer iyo ku dhac iyo taageero madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhamaanta iyo shacabka Soomaaliyeed ee naga shaqeeyay ku timid maanta waxaan noo suurtoobay in heshiiska aan kula jirno IMF SMB aan wajigiisa saddexaad guul inaanu ka gaarno marayno in dhaqaalihii dib u soo kabacayo oo 2017 miisaaniyaddu intay ahayd maanta ay ka badan tahay ku talagalkaygu 340 milyan yahay laakiin dunida markaad u eegto 340 milyan waxaa laga yaabaa tigirada shirkad ka mid ah shirkadaha in ay tahay aanu dal dhan ku maamulayno waa wax aad u yar khayraadka dalkan yaallaana waa badan yahay hadday tahay badda dheer ee 3,000 kilomitir ah iyo dhaqaalaha ku tuugan hadday tahay macdantii iyo baaroolkii hadday tahay cadceedda ay markay nashidaysaa waxaa lagala baxayaa tamar la cusboonaysiin karo iyo energy iyo tamar haddaan jirin ma jiraayo horumar iyo dhaqaale iyo maalgashi laga hadlaa iyo hadday tahay xoolaha iyo beeraha dhinac kasta dabaysha dhacaysa tamar baa iyadana laga dhalin karaa soomaaliya dhinac kasta oo aad eegto dhaqaale ku duugan khayraad baa ku duugan waana 10 milyan oo qof waxaan u baahanahay markii aan inagu wax isweydiin lahayn weey Ra'iisul Wasaare xigeenka oo tusaaleeyay kheyraadka ceegaaga dalka iyo ka faa'iideysi la'aanta dadka Soomaaliyeed ayaa sheegay in kheyraadka dalku uu ku filan yahay dadka Soomaaliyeed haddii la isku tashto oo la iskaashadana Soomaalidu ay ka baxayso faqriga iyo gaajada Nimca Maxamed Bashiir RTN magaalada Muqdisho